بسم الله الرحمن الرحيم كل انت وانا ونتم داود يا الملك استو اجوكتو واحد كسونا تام برامج كي فنكي سوغانتو او وقتيادان او قلي عاد كداوتان تلفشن كقرن كسوماليات هل كده يستياش راديو مخدوش اي نقدي يستان وقتيادان او قلي برامج كي ينيدو كسونا وين ايا مرتيد برامج كنا وسونا وين ايا ساهل كسكي ايا مرتيد برامج كفنكي سوغانتو تدوات كنا سولو أدبان ما سنتا حمدا وانو هاي ادي لمان دا دياش برامج كي تي في قرن كبا أدبان إذن سلام يا ما هذا شرف قاربي تاعي برنامج كان مانتي إن مرتقوا هاي تلفزيون كقرن كاسو ماليد ومانتنا عن كسوقنا هاي عاصمة دي دلك هو يدي دلك مقدشو وحوي يدي نفرح دي ما هذا قاربي تاعي أدي لما ده دي هاش برنامج كبا أدبني سلام واضح هذا وما سنتا أنت إنه برنامج هو بده قلوا حد يجا برتاي هاد بمرتد برنامج كمركزي كعاسو من إن مت كم إذا كلامي يسوس سوقان تاعنو كده أخرنا أقبل السوق ونايا هسك أقبل أريد واحد إسكالي يردن يرى ونصاحب النهي واللي يرى خير أحمد عرب لحن كان واحد كل رأيه فنان دن يرى ونمليني ممكن كسوبين هاي قروي واللي يرى هذا عبد الساق تيمبو موسيقى واحد كل رأيه محمد حسن سليمان هو الإيتو واقرت أتكنو عاديقة عاديقة يدعو دياشي لغستياش ريدي مخدش
ayaha noloshiyo waxaa tahay ooridaan in badan eebbahay anigu ugbaaday ka tuugi jiray si wanaagsan marka allah loo tuugo ugbaad in la helo si wanaagsan waa tahay saalim kule saahil waa cusub tahay fankana waad ku cusub tahay waxaan jeclaannahay in taariikhdaada adigoo inkastoo weli dhallinyaraa tahay oo taariikh badan nolosha aysan jirin laakiin halkaad ku dhalatay halkaad ku barbaartay iyo goorta aad fanka soo gashay waxaan ku dhashay Puntland waliba qardho ma layiraahdo waxaan ku barbaaray oo aan waxbarashadeydii ku dhammaystay ilaa dugsi hoose after primary ilaa secondary boosaaso halkaasoo jaamacad aan u aaday dhankaasiyo Borama Camud University fanku dee wuxuu ahaa wax riyo ii ahaa tan iyo markii aan garaadsaday dee inagu riyada waxaanu naqaanaa asiyaa soomaaliis waxaa markii aynu seexano inuu yimaadaa aynu ku riyono taasi waa qaru riyal ma yiraahdo riyadu waa waxa kuu diida inaad seexatid ilaa waxaad ku haminaysa aad ka gugulkaadho mooyaane waa midda kuu diida inaad aad seexato alxamdulilah ma oranayo maantay dee riyadaydii waan ka run sheegay ma oranayo weli waxa weeye faanoole fari kama qodna soo laabashadeedii dambe aan ka soo laabtay jaamacadda yaan garoowga kula kulmay dhallinyaro fanaaniina halkaasaan ka bilaabay fanka iyo suugaanta tan iyo markii aan garaadsadana waxaan ahaa nin ay ku weyn tahay soomaalinimadu waayo dee waddanka keliya aan leeyahay ama aan sheeganaya haddii aan tago waddamo kale waa soomaaliya not only Puntland ama maamul goboleed waddanku dee federaal oo state uu leeyahay soo waxaan door biday markaa bal inaan muqdisho aan tago
oo aan dadka fanka iyo suugaanta gobol walba maanta fanaaniin bay leeyihiin. Si wanaagsan. Gobol walba marka fanaaniinta ku sugan inaan dareensiiyo ama aan ku bogaadiyo tee inaani u kala soconay Soomaaliweyn. Sa. Waxa uu fanaan u yahay ay tahay bulshooyinka Soomaaliyeed. Not only state ka yar uu ku kooban yahay. That's why marka aan Muqdisho u joogo maanta. Waata Muqdisho aan u iman doonaa laakiin sanadkii sanadka aan fanka ku biiray waxay ahayd 2015. Marka wallahi dhalinyaro aad u fara badan oo aan halkan uga mahadcelinayo abwaan aad igu qaaliya oo la yiraahdo Maxamed Dhagaafe Cilmi iyo dhalinyaro kale oo aad u fara badan oo kamid yahay walaalkay Sidiq Karama Cabdirasaaq Tembo iyo Cumar Fahmi iyo dhammaan tiimka Mahuraan Baan oo isku duuban ayaan halkan uga mahadcelinaya. Mahuraan baan. Mahuraan. Waa koox halkaas ka ah. Aad u weyn. Marka koox madax banaan yahay mise waa koox dowladda? May waa koox madax banaan. Haa. Waa koox iskeed madax banaan. Haa. Si wanaagsan. Marka fanki soo gashay oo ii sheeg aad ku soo biirtay fanki, heestii kuugu horeysay aad qaadatay? Heestii ugu horeysay aan qaado waxa la yiraahdaa dhaliil. Dhaliil? Haa. Maxaad ku dhaliilaysaa? Only the waxaan la dhaliilayn laakiin waxaan ka andacoonayo oo ka garqaadinayay dad badan oo aniga dhaliilaya oo ka garqaadinayay dhaliicadu way xuntay dhibkayga ku wajahlaa maxay dhaliilayaan ministersku wuxuu ku soo bilaabanayay nafteedii oo dhan iyo dhiiggeeday u hurtay dhallaan bay ii sidee markaa labadeeda dhaban aanu dhab u jecel dhunkaday dhabteedana aan barkaday dhan si caashaqaysili dhaliicadu way xuntay dhibkayga ku wajahlaa maxay dhaliilayaan inta badan dadka lamaanaha iyo waxa ku badan warxuma tashiilka ku badan oo iyo dadka kale geeya yaa ku badan isku dira haa ma heesku hore si sax ah may heb kama haa insha Allah barnaamijyada kale yeenu ku soo qaadantana hadu ee braali karino aban ku hore eray ku dhigo ku waxa waxaa abwaan maxamed jaamac injay oo dumaleeyay iminka inuu hargeys ku sugan yahay si jaclahay maxamed jaamac injay waa heeska aan ku sheegay dhalay heesku horeysan ka idibay. Si wanaagsan. Dhankii heesee nuqso aan doono anigu su-aalaha iyo heesaha isku jaangoon doona hadduu ay baraali ka noqdo hamun tiraa soo qabanaya. Hamun tiraa eryadeeda wax iska leh abwaan dhalinyaro ah oo aad u daayar maasha allah Cabdicasiis Katuusa laxanka waxaa ku laray Sidiq Karama waa heesu abwaanku ugu talagalay qof isaga khaas u ahayd oo codsi ahaan muusikana waxaa tumay yaran saaxiibanahay imika wuxuu ku sugan yahay Canada Maxamed Deeq Bardad la yiraahdo iyo muusiga ku laray ayaa codkan oo aad ii sida Hanki yahimi la zabi naysan
إرجال هذا ذاك عيسن أبقرو هاي بذبحسن هاي قبيك هشي سيقرسن وباشي هانا نريسن هانكي هيمي لذا بنيسن إرجال هذا ذاك عيسن أبقرو هاي بذبحسن هاي قبي كهشي سيقرسن وباشي هانا نريسن شعورته بيسن وباني هم شقبات سن الله شهر سلوب سن عمود كرهي لستيسن هو شعورته بيسن وباني هم شقبات سن الله شهر سلوب سن كرهي لستيسن أفنى بذن روح الأحسن قبلها هي رشادة قد أبسن إذا يهدفنا دمسن إذي هو يذيب هالدورسن بذن روح الأحسن الله هي رشادة قد أبسن إذا يهدفنا دمسن تذي هو يذيب هالدورسن حنكي يهيمي لذا بنيسن إرقالي نوذا ذا جعيلسن أبقورو هاي بذبحسن هاي قبيكو هشي سيقورسن وباشي هانا نريرسن حنكي يهيمي لذا بنيسن إرقالي نوذا ذا جعيلسن أبقورو هاي بذبحسن هاي قبيكو هشي سيقورسن وباشي هانا نريرسن حنكي يهيمي لذا بنيسن إرقالي نوذا ذا جعيلسن أبقورو هاي بذبحسن هاي قبيكو هشي سيقورسن وباشي هانا نريرسن حنكي يهيمي لذا بنيسن وباشي هانا نريرسن waata halkaas aan kaga imaano daawadayaal iyo dhegeystayaalba heestahan muntiro barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta ayaan ku gudi jirnaa qaybihii dhexay barnaamijkan oo nasla soo baxnay saahi inta badan fanaaniinta markay fanka soo galayaan heesahooda ugu horeeya waa jacayl maxaa loo aanayn karaa taas walaahi dee hadba heeska adigu fanaanku uu qaadayay inta badan bulshadu waxay aaminsan yihiin fanaanku heeska uu qaado inay isaga qudhiisa ka turjumayso dee laakiin wuxuu ka hadlayaa bulshadu ka hadlayaa marka hadde waxay noqonay hadba dee qiso adiga lagu dhiibo ama dhacdo aad la kulanto ama inaad siiro khiyaaliye malaawaal wax walba way dhici karaan maskaxdaada aad ka samaysid in lagu dhiibo tusaale ahaan adiga oo kale ee qofka soomaali weyn ee ku tahay fankaagina jacayl ku bilaabda maxaa diiday inaad wadaniga ku bilaabo wallaahi waa su-aal isweydiin badan waxa weeye inta badan dee fanka markii uu fanaanku soo galo inta badan waxay raadiyaa horta magaciisa inuu kor u soo kaco
marka waxay noqonayday mar hadii uu magaciisa kor soo kacayo in heeso bareefada inta badan heesaha dunida waxay u badan yihiin heeso jamac lagu qaado dhowr qof iyo lagu qaado waxa lagu kala tagay adduunka hadda waa waxan official video uga yiraahdo taas ka soo gareynaysa marka ma heeso jacayl ama heeso taad si official video uu sameysto kaligii si magaciisa uu kor ugu kaco marka hadda heeso badan oo dunida shakhsiyaad quraay qaadan oo jiraan kaliya oo jiraan heeso badan oo wadaniga laakiin fanaanka marka la barto ama waqti dheer marka fanka ku jiro uu qaadaa haddii ay bilowgi isugu yimid kulan taas aday muqrisna laakiin heeso badan oo wadaniyaan ugu talagalay Soomaali weyn oo aan soo wadaa imi koobi jira sidaas kaantaan ku hayaa qof kale isku jiraan aleen ha waata in markii aad fanka ku soo biirtay min jiraan wax oo caqabada ah oo shakhsiyan aad kala kulantay wallahi caqabada ugu xuntay aad la kulmayso maadaama nin dhalinyaro ah tahay horta alxamdulillaah damaan umada Soomaaliyeed waalidinteena waxay dhinta Allah oo naxariisto wixii noolna Allah noo barakeeyo caqabada ugu xun waxaad kala kulmaysaa dhanka waalidka ama dee fikir iyagu qaateen ha ahaato ama dee propaganda loo dhiibay ha ahaatee caqabada ugu xun waxaad kala kulmay dhanka waalidka dee bulshooyintu waxay tiraahdo bulshooyinta I don't care about it habayga ma gelin yoolkayga un baayacad laakiin waalidku ma ahaatee dad aanu dhaafi karayno fan wuxuu hamigayga galay inaan fan ku biiraba riyadeeda ka run sheego 2012 ilaa ma 2012 waxa u dhaxaysay 3 sano saddexda sano waxaan ka mirmeeriyay waalidkay in uu yagu iga caraysano iga yar caroonaya aan stage ka soo muuqdo anigoo heesiya iyo waxaan isba bardhigay yagu ducaynaya deele meel khayr Allah ku mariyo inaan fankii lugaha la galo saddexda sano igu qaadatay inaan bal ducadoodana helo riyadeedii inaan u shaqo tago saddexda sano ayay igu qaadatay caqabada ugu adag marka waxaad kala kulmi ka dhaadhinka waalidinta walowtee waajib tahay waxa aad doonayso inaad qabsato noloshaada whatsoever waxay doonto ahaato only fan kaliya ma aha inaad waalidkaaga ku qanciso marka waxaad heli taageero buuxda haba ahaatee ducadooda oo adduunka wax la siistaan jiray marka ma jirtay waxa fanka ahayn oo shaqo ku way jireen waxyaabo badan oo shaqo ahaa way jireen waxaan ahaa macalin isugu jira iskuul iyo wacyigelin bulsho oo takhasuskayga ay ka mid tahay waxyaabaha aan soo bartay psychology-ga cilmi nafsiga isagoo department-yo kala duwan kala baxa laakiin anigu as a motivational speaker iyo wacyigelinta bulshada qaabka qofka bini'aadamka loo dhiirigeliyo fikirka khaldan ee uu aaminsan yahay looga shubo loona waafajiyo fikirka saliimka ah ayaan waqti badan ku lumiyay marka shaqooyin fara badan oo xagga aan ka qaban jiray way jireen oo ay u horeyso macalin iskuul caadi ah ilaa ma higher secondary iyo taasoo iyaduna gooni ay ahayd maalmaha hadday dadku ay isu yimaadaan ama goobaha dadku ay ku wada kulmaan ama maalinkii barnaamij uu jiro inta badanna dee TV-yada aan ka yar gudbin jirnay marka muddo shan sano hadda fanka ku jirtaa ma jirtaa heeso talantaale oo heesaha kamida heeso talantaale ah may maana jirin wax heeso talantaale ah oo aan qaaday laakiin dee erayo badan aan anigu sameeyey aan anigu abuuray yaa jidha oo talantaale ahaa oo adiga aad leedahay anigu aan sameeyey oo aan bixiyey bay jirtaa marka dee only waxaan keliya aan ka cararayaa waxay noqonaysaa dee sheekhul kulli erayadii iyo laxankii iyo codkii inaad adigu wada qaadato only muusikii unba meesha ka marano dee macalinka kuu tumay marka dadka talantaaligaasi suuli ma soo qaadeen suuli waa way soo qaadeen dhowr dhalinyaro soo qaaday way jiraan dhalinyaro ah hadda waxaa ka mid ah shulaac mowlid oo ninku wax ku sugnayaa hargeysa shulaac waxaa la qaadaysa gabar la yiraahdo idil la qaadaysa hargeysa jooga laakiin weli heeska ma aanay soo saarin laakiin waa programkoodii way soo dhameeyeen only video uun inay u sameeyaan ya odhan intaadan fanka kusoo biirin waxaa jirta umaleynaa maadaama fan jecel kugu jirta in heeso hore ama fanaaniinta raxaba aad la qaadi jirta ama aad u jeclaa jirta heesaha aad jeclaa jirta hadaana la wadaagi karta wallaahi dee fanaaniintii hore horta aan ku abtirsanaa dhalinyaradii oo hadda joogta ah jiilba jiilka uu ka dambeeyo way kusii abtirsan doonaan insha allah waxaan aad u taageeri jiray maxamed salaam tuwax shemre tacar ilmamooge maxamed iyo axmed xaggaasaa ka mid ahaa siiba maxamed salem aan tubeec iyo hawdigaygu ahaa tubeec heesihiisa mid ka mid ahaa heesihiisa waxaa ka mid ah heeskan la yiraahdo gufaaco
يسكنوا لي هاي أنا يقولنا كرات كي كعب سواي أنا يقولنا كرات كي كعب سواي أنا كرا شدادي كرا بيدي لا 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 دبتان قلاينا ايكار قاري ميسين قدعور كان هبينكي لحانتي يقورا هوادا قدومي هسكا سيوا كاميدا هسكا ليرا جوهرة يوزن وحلو ذاهي شعل وذاش ماي الميكي لجغافيري جافا جوليه لي حارق يقوش ردايو يقوش ريرخسيو فيرا هايش شباب جوغنا يقا مدايو أنو غواي جاري تشيل تشيل حانو غبو جباغي غشيغاي جناكو دبايسو جوهر المود با جاليه دانو غبو جباغي غشيغا أنا إلى وحبا كرعان، إن وولي بجفت هيس كوبي أما أسوء سبوني سوني سي هوري. ماي وفي عندها أرتفع كي هوري إن لصون ولا يو. صح. ودي دب عن أسوء سبوني سي هوري سي أين أسوء إنه شرفتي مع موسكي سمع دي ولها. صح. فانكي لكن كسوة مالية. لكن وحكي لي أنا وأنكو دي هذا واحد هاي. شخصي يعني اسمه حسي سيغالي مدي هذو قلنا دي واح أسبوع دي اللي قلت ينكره لا إمو لكن سوف تقلوا يتهي أكاد حاجة لأديك أورك كورت ساحي فنان كمركو لنتو كل هيسيس حسوسي إن إنت بضم أدو لكن هو حالة جاية بقى مدام فنكي وفنان كو كالينتين إن هيسيس يعد نسيل هور دوت كيسن وليجيسن أدو يعد فنانين تنت بضم وحقو خصبت ويدي بسوء سبو نيسيا إنا نستلي إلا وين أدو وين أتاسك أدالس marka hal hees ba hal hees ba jirta aan ku dhiriday inaan dib u soo nooleeyo heeskan waxa qaadashay mirada car wax la yiraahdo horumarina dabada horumarina si wanaagsan لما هدى هديو لو ما هاتشيك عانتي ولقو هقوكتا وقال هان قريني سيدا هو يدو كالي هوي وي ينبادو يي هوي وي ينبادو يي آن وضع حنانو آن إسلاحينو هاريراها انقبانو هورو مارينو مارينو هورو مارينو نبادا هل يمكنك أن تكون هناك أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن إن شاء الله سؤالي هي عن أمولي سعينا سي أمولي رانا نعيمة صوتنا لنكي قبلها نقاد بقى حد أنا أوسو أوسي جيدا نسا أتوين dhanka gabdhaha kale ee qorshayaasheedii ka mid tahay gabar walba oo Soomaaliyeed magac loo bixiyo magac ay leedahay inaan ka soo heeso insha Allah haddii mood ku idaayo Naciimo marka Naciimo erayada waxa iska leh Abwaan Maxamed Joogle aan maleeyay imkin garow joogo laxanka waxa ku laray fanaan dhalinyaro ah saaxiib ee garow joogo ku sugan waliba kooxdii hore Muhran Ban Cumar Fahmi muusika waxa tumay Maxamed Eito adkana waa Hey, see you then.
helayto dushay da surna darin ku xirna wadnaha dahabka ayaa darajiyo dulqaad balaha dooxi shalayto dushay da surna darin ku xirna wadnaha dahabka ayaa darajiyo dulqaad balaha damirku yartu dugsiga ka dhigtay nacima dumar kale ma daydayno dibnaha uma furi damirku yartu dugsiga ka dhigtay nacima dumar kale ma daydayno dibnaha uma furi dabiibka jacayl wayway darmaani tartaay dareenka naftayda midii dul surtaay qalbiga dakharada macaan ka daweey dabiibka jacayl wayway darmaani tartaay dareenka naftayda midii dul surtaay qalbiga dakharada macaan ka daweey muqdisho waxaan imiday December 19 markii ugu horeysay aan muqdisho aan imaado Puntland xagga waan u dhaafay un ilaa ma lama Jabuuti aan gaaro ama Addis iyo dhulka laakiin weli gobollada dhexe iyo xaggan waa markii ugu horeysay lo waan jeclahay inta dhimanna balina gaari doona insha allah wallaahi muqdisho lama heli karo muqdisho lama heli karo fikir ahaanteeda kale waxaan leeyahay marna kuguma doorsado meel kale adduunko marna kuguma caasiyo midaan dhaxal u yeeshay muqdisho ma nabadba maasha allah marka muqdisho timaaday oo aad hadda kolay magaalooyinka
isku socod keeda inkasto ay san badneen, laakiin meelahii ugu muhiimsanaa markiisha ka tagta oo aad ka hesho ku dhaalo haddii aad nasheed. Wallaahi meelaha ugu badan horta waxa weeye dee meel kastoo aan tagaa horta meel cusub aan bartay yahay hantiday oo iiga xiisa badan meeshii aan shalay booqday amaan tagay. Laakiin goobaha ugu badan waxaa ka mid ahaa sida hadda dhismahan Bakahare qaabka uu samaysan yahay, madaxtooyo oo aan degan oo aan ku dhex suganahay qaabkeeda iyo sidee tahay, iyo waliba goobaha ugu badan ee internet cafe-ka aan inta badan tago ama coffee-ga aan ka doonto jasiir oo kale ama guryo samo. Goob aad ii soo cajabiyay, aadna ii soo jiitay. Waxaan la jeclahay mar walba inaan waqti ku soo qaato. Ma jirtay mushaa ka qabto oo marka aad timaad ee aadan ku arag? Wallaahi dee qof walbo aan imanin waa sababta hadda ayaan u oranayay fikirkiina ka saara inaad ku koobnaataan only in state yar. Fikirka ay qabaan waan qabay markaan Muqdishaan imanayay. Maxaa kugu dhici doona walwal fara badan iyo baqdin uu qofka bini'aadamka baqanayo. Markii aad weydiiso tiraahdo maxaad ka baqayna, wuxuu ku leeyahay ma garanayo waxaan ka baqayo. Marka waxyaabaha inta badan cabsida keenaya waxaa jirtaa xoogaa dee waddanka xaaladiisa oo aan fadhinin. Marka hamiga ugu weyn aan Muqdisho markaan imanayay aan usoo aaday waxay ahayd all Soomaali weyn, hal mar fartay intii layla taago in la yiraahdo qaara taayare 7 u samaysan looma abuurin in maalin walba dhiig ku daato. Insha Allah waan rajaynayaa haddii Allah awoodda leedmo. Marka waxaan ugu bogaadinayaa fikirka aad qabtaan ma aha mid saxa ama waxa aad u malaynaysaan ma aha wax jira. Muqdisho waa hooyadeen. Waa hubigeyga, waa balwada keliya aan leeyahay kubadu. Waxaan ka dheelaa only 2 position baan ka dheelaa, khadka dhexe ama garab. Dhanka ciyaaraha kooxaha taageero? Dhanka ciyaaraha kooxaha aan taageero waxaa ka mid ah Madrid, Spain, iyo Premier League. Premier League waxay tahay Man United. Waxaan halkan aad uga salaamayaa si janari jamaaca ah dhammaan ummadda islaamka ah. Waxaan si khaas u salaamayaa ummadda soomaaliyeed. Halkan waxaan salaan kaliya laaba uga bogaadinayaa all family-kaygo dhan. Aan u hormarinayo hooyaday, ilaahay ka daayo aan ku jeclahay hooyo, aad baan idinku xiisay adiga iyo dhammaan dadiyaasha barnaamijka. Aad baan idin salaamayaa. Heeskan ereyada waxaa iska leh Abwaan Khayr Axmed Carab ugu baata heeska ugu horreysay barnaamijka nagu furmayarka sameeyey. Qisada heesku waa aniga, laxankuna waa aniga. Aniga Abwaanka ka codsaday. Inta badan waxaa jirtaa markii dee Abwaan qiiq laa naxariistay wuxuu yidhi waxaa safar lala galaa ruuxay kula socon karaa. Marka waxaa dhacday in dee aan xoogaa hagardaamo ka dareemo dhan lamaane ama joogi jacaylan marka ku jiray inaan xoogaa hagardaamo yar ka dareemo. Marka anigoon dhibaataynin dee colaadinna yaan kara qaadanayaa, anigoon iyadana colaadinayn. Wax dhibaato igu dhacayna ahna sheegin, iyo probleemo iyo balaayo haystaana sheegin, yaan kara qaadanayaa. Marka heeska waxa layidhaahdaa dhalinteed, muusika waxaa tumay Maxamed Deeq Bardad. Waan halkan aad ugu salaamayay iminka ku sugan dhankaas iyo Kanada. Inta heestaas aynu gaarno waxaynu soo xiranaynaa barnaamijkeena fankii iyo suugaanta oo toddobaadkan uu soo saari kahaa Cabdulaahi Maxamuudiin codka. Aniga Xamdi Cabdulaahi Xuseenna waa ina idiin tabinaya. Dhanka kaamirada waxay ahaayeen Muslimo Maxamuud Maxamed iyo sidoo kale maamulay Cali Aayad, Yaxye Cabdicasiis, Maxamed Markeysi, Cismaan Abke. Waxaana barnaamijkan quruxda badan farsameeyey oo farsamada sameeyey waa Muuse Cabdi Cali. Maantii noo isku duwan waxaan idinkaga tageynaa heestana nabadgelyo.
kasta on ku dhiraado dhismaheena nolosho ashaqa dhaliiltiro kolkantaaga dhidibaada dhannada u kala riday inkastoon ku dhiraado dhismaheena nolosho ashaqa dhaliiltiro kolkantaaga dhidibaada dhannada u kala riday dadanjalo dibado horseede way mahibada dadanjalo dibado horseede nabarada kulkan day kulkan dayo dibada hudawaay mahibada dadanjalo dibado horseede way mahibada dadanjalo dibado horseede nabarada kulkan day kulkan dayo dibada hudawaay mahayda qasho sheegta dalashadu arimisa dhexdana ba wanaagi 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 haddii oo dhan qura jiray qasho sheegta dalashadu arimisa dhexdana ba wanaagi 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 haddii oo dhan qura jiray kaston darara hadada dooyab kale dadu daftadiga kugu dabaraday go kaga dooray xubahe kaston darara hadada dooyab kale dadu daftadiga kugu dabaraday go kaga dooray xubahe dalanteed kalgacalki adiga ka dhigayo way dalanteed kalgacalki adiga ka dhigayo jacal kala dhaqaaqiyo dhaqaaqiyo kala dhimashadeene dalanteed kalgacalki adiga ka dhigayo way dalanteed kalgacalki adiga ka dhigayo jacal kala dhaqaaqiyo dhaqaaqiyo kala dhimashadeene maxay dhaqasho sheegtaa dalashadu arimisa dhexdana ba wanaagi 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 haddii oo dhan qura jiray qasho sheegta dalashadu arimisa dhexdana ba wanaagi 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 haddii oo dhan qura jiray maxay dhaqasho sheegta dalashadu arimisa dhexdana ba